kulan ay gordhow isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka beesha jajeelo oo ka mid a beelaha dega gobolka hiiraan ayaa waxay sheegeen inay xiriirka ugu jireen guddoomiyaha gobolka hiiraan wadashaqaynta ay la lahaayeen kadib markii ay ku eedeeyeen kala qaybinta bulshada magaalada baladweyn ee gobolka hiiraan. Waa kuwaana odayaashii waxgaradka oo si kulan ugu eedeeyey guddoomiyaha gobolka hiiraan baaqna u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ninkan la yiraahdo Cali Jeyti dhibaato uu u geystay midabtakoor uu ku sameeyey weliba jajaalalkii dhihi maayo ree quraxsan midabtakoor uu ku sameeyey baagsi aas ku sameeyey xerig iyo dil iyo dhac intaba isu keenay ee aas ku sameeyey ninkan Cali Jeyti ayaan ka nahay cawaansi. Haddaanan saacadahan ugu soo fool leh, haddaanan waxaas wada aan wax laga bedelin, meeshaas waxaa ka imaaday abni darre qabiilaa ka imaaday. Abni darradaas awalow magaaladii uu kala xiray buundooyinkii u gooyay shacabkii dadweynahay ma ahay oo yiri gabanatoor aan u ahay ayuu kala gooyay. Waxaan leenahay Caliyow, uma qalantid gobolka Hiiraan inaad gabanatoor u noqoto, uma qalantid. Meesha aad ka digitay meel dhow ma ahan. Ilaahay baan ka baqaynaa, dadka waa dulumtay, dulman ilaahay raalli kama ahan. Dadka walaalaha ahoo diriska ayaad kala xirtay, cuqdad kala gelisay, dhibaato ku kala abuurtay, dadaa xabad lagu dhuftay afkaadii, dadaa xabad loogu dhuftay, dadaa loo xirxiray, rag bajaaj xataa iska fuulay oo shacab ah in xabad lagu dhufto lana xiriyaa dhacdii afkaadii laga rumeeyey. Arrintaas adaa u sabab ah, sidaas la ajligeed arrin qabata ma aha ninka korneelka, arrintaa ma qabato, arrin anigana qabata ma ahan, arrin aan ugu dulqaadan karna ma ahan. Arrintaas waa khalad. Arrintaas marka insha allahu tacaala, inkasto ummad kasto wax garanaysa way arkaysaa. Cali Jeyti rag uu ku faanay oo mataqaana gobolkan magaca uu ku lahay waa magaca Guugudhaba, waa magaca Guugudhaba. In maanta uu Guugudhaba ku soo joosto saacaddan laga bilaabo waxaan u aragnaa waxaan anaga hoostiisaana isdhignay. Waxaan ugu digayaa oo saacadaha soo socda ugu digayaa warkii Shabeen bishii shanteed uu ku hadlay, bishii lixdeedana korneelka lagu dhoofiyey, bishii toddobadeedana lagu xiray. Haddii korneelkaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan xal iyo xumeyn aan laga keenin iyo magaciisa sharaftiisa aan dib loo socelin, Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu mataqaana doorashada uu ku galay Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiis ah oo mataqaana dunidana la heshiis ah. Hadda waxaa noo muuqata qabiil la isku diray ay ka dambeeyaan Cali Jeyti iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow hadduu naas ku jiitay aniga Guugudhaba la yiraah, Dajaala la yiraah, Itoobiya raas casar iyo raas gobooneen degan aniga soo ma garan. Haddaad korneelka sharaftiisa soo celin weysid saacadaha soo socod gobolka Hiiraan wixii ka dhaca mas-uuliyadeed adaa qaadaa. Xoolo ninkii la raaciyay inuu soo xaray isagaa laga rabaa, wiilishii uu soo dirsaday Cali Jeyti nin baa u dhaawacan Muqdisho uu yaalaa, nin la dhaawacay aan isbitaal aan lala booqanaynin oo haddana la sii xiray Cali Jeyti asmay. Ninkii kaloo la socday waa la xiray, damiina lagu soo dayay. War galbeedka baladweyne maxaa ka soo uray, maxaa ta kooray? Soo isaga gobartoore u sheeganaya meesha u fadhiy awl wuxuu ahay waa ognahay. Gobartoore noomi istaahilo saacadan laga bilaabo Cali Jeyti haddii wax ay xasaanad leh oo waddanka joogaan oo reer galbeed ay ka soo jeedaan galbeedka baladweyne dadka jooga ay ka soo jeedaan Cali Jeyti xilla xisaabtan ha ku sameeyeen. Waxaan leenahay Cali Jeyti guddoomiye nooma tihid, namana matala doontid. Haddaan nahay galbeedka dadka ka soo jeeda odayaasha waxgaradka, garadka hadaan ka mid nahay gaar ahaan reer Jajeele, waxaan leenahay namaba tishid Cali Jeyti aan kala ammaan helno. Sideedaba waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaad soo dirsatay Cali Jeyti oo aad ku soo diray Cali Jeyti ku soo diray, walaalow ninkaad xirtay kuma keenan, si sharci kuma xirin, si sharci ku xir ninka. Haddaadan ninka si sharci aad ku xiraynin, marinkaad u martay waa qalad. Laba bilow maanta ay bisha macnaha ay tahay bisha tobanaad ay tahay todoba, waxaan ku kala tagnay
maamulkii waxa wada qabsigii xariirkii wixii naga dhaxeeyay shalay Soomaali ku balantay lagu ogeed beesha caalamka lagu ogeed Soomaali lagu ogeed Hirshabeel la dhigi jiray hiiraan aan isku ahayn laga bilaabo maanta oo taa bisha tamanaad ay todoba tahay waa ku kala tagay galbeed iyo waxaan u kala goonahay ee ii baray Abdishukur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle beledweyne.